dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xoojinaya wada shaqeynta iyo iskaashiga military ee ka dhexeeya labada dal sida lagu sheegay warka soo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaana si gaar ah diirada loo saarayaa ahmiyadda uu leeyahay iskaashiga talisyada military ee labada dowladood si loo xaqiijiyo sugidda amniga iyo la dagaalanka waxa loogu yeer argagixisada ee khatarta ku haya amaanka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga Si loo xoojiyo iskaashiga labada dal ee dhinaca militariga ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yusuf Raage waxaa booqasho rasmi ah uu ku tagay dalka Turkiga si uu ula kulmo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Turkiga oo ay ka wada hadlayaan xoojinta iyo sare u qaadida iskaashiga military ee labada dowladood iyo iskaashiga dhinaca amaanka iyadoo si gaar ah diirada loo saarayo wada shaqeynta labada ciidan taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya inta uu ku sugan yahay dalka Turkiga waxa uu la kulmay mas'uuliyiinta sare ee wasaaradda difaaca qaranka ee dalka Turkiga ayada ujeedka ugu muhiimsan ee kulamadaasina uu yahay sidii loo xoojin lahaa ilaaqaadka military ee labada dowladood waxaana qorshuhu uu yahay in si wadajir ah hoosta looga wada xariiqo dardargelinta dhismaha iyo tayeynta ku socota ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka Turkiga uu ka mid yahay wadamada ku hawlan tababaridooda iyo qalabayntooda warka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyay in wasaaradaha difaaca labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta dadaalada wadajirka ah ee ku aadan dib u dhiska ciidanka militariga Soomaaliya maadaama dowladda Turkigu ay ka mid tahay wadamada Soomaaliya ugu tabarucaya dhaqaale iyo maskax intaba si dib loogu soo nooleeyo awooddii ciidan ee Soomaaliya isla markaana ku burburtay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka dawladda Turkigu waxay Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ay ku leedahay saldhigga military ee ah midka ugu weyn ee ciidanka Turkigu ay ku leeyihiin meel ka baxsan dalkooda kaas oo lagu tababaro ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaar ahaan ciidanka commandoska iyo ciidanka booliska gaarka ee Haramcad loo yaqaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yusuf Raage ayaana dalka Turkiga u tagay sidii loo laba jibaari lahaa kaalmada military ee Soomaaliya ay ka hesho dalka Turkiga taasoo isku jirta qalabka ciidamada tababarada iyo dhaqaalaha kale ee lagu horumarinayo ciidamada militariga iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Awlin Cabdisiibe Muqdisho